بسم الله الرحمن الرحيم دعوه يا روح النقي دعوني سان وايرو تي في وبرنامج دي حيسه لها وانا كسو دير جلي ايرو تي في يوتيوب شانل ما انت وحان دول استاغينا سياساتها جيسك افريكا خاصه سوماليلاند ان سوماليلاند مدايا نو كهدل لي ديران ديرنا وحيا بدل كشيغني ان بل ما انت وحان ايغينا مدو صدن سرا سوماليلاند ماشي مريسو برامجك اللي مقعيسو حالها والدوفكا سياسة دا سومالي لان سيدا لو الدوف سياسة دا عدة الدوفتي ايو وحيا بدل ايانو كالي دونا وحا مرتي هو عالا بيلاني لان اللي برامجكا فاسلا بروني فاسلا بروني ان سواشي دو قور ريسو ايان ربعينو كويتيو ان محاكيني الدوف إلا الدوف سياسة دا سومالي لان ادو كسو دواني برامجكا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدا عادتا وحنا السلام لنا داود ياشا قدرنا تلا إن جلس عضو أيرو تي في يوتيوب كذا يو برتا فيسبوك يو تويتر كي ميلا بدن وانا كله بهاي طبعا سولوين تادنا وتم عصت هاي دان وجود قالوا سؤال شهادة درن دوري جاء الدوف كم حك يعني وحنا ركرا يا دول هرمات بقى الدوف كهني مر وحوي يعني الدوف هو كل ميت هنام جرس كتور نما أو الدوف مركل اللي يعسي وسيدا وضفت مركل لوجه الله يوم مجتمع أما غرم أما سياسة جود أي الدوف تا لكن ما دام الجيران بربر نولاد يمين نلام أو قبله وقوي كوه بسدي ضد كقار وايد يا سنايم أو هنكوجي يهرب مركوجي يمشي السعودين أي أون نلام سنايم أو جديد هالك ولا ريان أي وعين قالنا وقالوا مرتين لا هايو يجوا وحوي وحمل ويالي مجنن أو أنا نهين مرتين إن الزود ويان مو يانه هرت الدوف كسر ليجي سو حوي غير أوضل أو مرتين لا ها أو أنا مرنا ما مش الصوت دكان إن مش لوك على قيس دونه لبوا واحد أما واحد لبعيد لك على قادم يوم الدوف هرت سر كيس وصلا أنت أمر كان كريم دو قيبت كلا الدوف كوه حوي سياسة دي كهنا قاعدة قبل هذا وقوي أما سيدا قوي اللي سومالي لان أوضت بدل أو كتر سنة إيسان آمن سنين قيب أيا كتها يلدوفكو سوابتو أوض المركة عن كهذا دولنو يدق مدى قبيلة أو قبل كوقوي قلبيت أو بلوشي دقا دي بلوشي دقيهين بقول كي متضواتا محل وركرا ما آمن سنة النظام كسومالي لان كلها يلدوفكو وقيب لغونا يا بلوشي كسي جيدة وحان لبوقة مامسيهي إلا بوبيا إيو إن يرى بلشنا كمبيد أو كل واحد كمامة يجي دبت هاجن بركة واحد يمد هر والله هري تذكر رأى أو والله هري واحد هري تغير أو لص عطى كمامة ياشا تاس مركة واحد كنتي الدوف كإنه برارة أو إلى مالك ما أنت وسوا جاره واجرتي إن تاس عن إن أردت على كهذا الشيء أوجد إن قبل هذا إن قبل كأوضل وكانوا هاي نقيب الحال ذيك هاي إن سياسة عبور كذي ولما يصير كذي شقين تذهب معنا ما هو حل هذا هاي ويكهردان هناك وسعة الدول دي ماذا مثل لوني كرارتا إن ويكهردان ما كانوا لنا هاي خاب كسياسة أي كهرد كريان لكن ضد جماعة صنو هردان معها وحنا سيدا أقول لي هاي أوضل غير أوضل تاني ما نك ما أنت يعني متشيلو مال أيكو غير حنت هاي غاب كي أي وحو أجازمين أما أي وصل دويين سيد اللوجو هم بيجي مال أيكو يعني غير حنت هاي متشيلتو غير أوضة صار حروب شجني وحي هاي الضد برشلا سي باش اللي هاي هي ستي كلا إلين يجي كلا دبي بيجي يعني دو يا نولاد يا إن للسوق وح أقوين الرأ أوضة أي لا الدوفين تاني ما أنت أي كسر كبسلة ين وحوي فهي أوضل وحي أمي سرايين إن للسوغو إن إيه سومالي سوصو نغطو هالك باشا اللي حرقي مركاسي السياسيين تودي أي او أركيين فهي أول إن النغضان كابد لو استعماله وحال للسوغيو تامركا وحي نالسي إن ليس ريوحو تصالي رباكو سينيا أوضل مكي شركو لماري اللوغو كالبحي اللي يريد دولتي سوماليين مدامي مقانتا هي إنو كبت بان إباتويكا وحال علي وحال سمية وحلو وياري بالي هي باش باش الصحاري سدلي إن سي لوكال مصلحو لوغو مغا عاو ميلو يا آغب لما سي درجوين
darajooyinkaas oo loogu talagalay maadaama snm markaa laga soo doogayay iyo burburkii beesha dhacay darajooyinkii la siiyey waxaa loo raaciyey waxyaabo sodbursi ah reeoodana way daawanayeen taasaan rabaa marka inaan dooxo halka ay bahashu ka qulusatana waa halkaa tusaale ahaan maxamed xaji ibraahim cigaal oo markaa la yidhi inta aynan miirsanayno hogaamiyaha rumaal gobgobollada waqooyi sii noqdo isla markii la baxayba degmada saaxil degmada berbera oo ka tirsaneed gobolkii waqooyi galbeed oo dadka ku nool jira ahaan ay 30,000 qof dhammeen 30,000 qof ilaa maalinka maanta ayse dhammeen ayaa wuxuu u magacaabay gobol markaasi waxay heshay xaquuq ah 12 xildhibaan oo la mid ah gobolkii awdan ay milyan iyo barka ku noolaayeen reer awdal way daawanayeen ma aynan oran wardays waxaan isku ogeyn inaan miyirsanno laakiin isku maynan ogeyn in laysku dulnaaxo taa markii ay dhacday gobolkii saaxil wuxuu la mid noqday gobolladii kale xagga miisaaniyadda xagga yacni scholarship hadii la dirayo layli sarkaal haddii la samaynayo miisaaniyadda gobollada la siinayo la mid waa degmo tii markay timid beelo kalaa ka xanaaqay oo isla isaaq ah beelihii isaaq ah waxay yidhahdeen saamigii lala yidhi kusii suga beerka hadda waa beerkii cuntada lagu sugaye nama deeqeeha naloo biiriyo waa loo biiriyo reer awdal way daawanayeen marka waxay ahayd inay reer awdal yidhahdaan wardee gobollo la samaysto iyo saamil meynul gaarina ballanteeni waxay ahayd gogol baynu dhignay soomaaliya intay isu imanayso gobollada barigii way maqan yihiin bal aynu miirsanna in la yidhahda lama dhihin way socotay maxaa yimid sii socda daahir riyaalaa yimid reer awdal markuu daahir riyaali yimid ayay gogol dhigteen waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay wixii lagu heshiiyey maadaama laga baxay nabaddii way jabtay dad badanoo reer awdal la laayay saamigii iyo lagu heshiiyey ma jiro waxaan isku ogeyn in soomaali weyn la sugo laakiin nalooma sheegin in dowlad la dhisayo waxaas oo dhan oo cabashaa ay gudbiyeen waxaa lagu yidhi inankiini baa meesha fadhiya xishoodaa lagu yidhi sodoq baa tihiine reer awdal sodoqnimadii baa haddana la fariisteen meel daahir riyaal markii uu ku deexideystay xataa iyagaa u tegay shacabkii reer awdal madaxdoodiaa u tegay oo yidhade inankeenni baa tahay laakiin xil waad haysaa xilku dee waxaad ku matashaa somalilan oo dhan reer awdal kuma matashid dabada annaga waxaan u soconaa wixii reer awdal ay day lahaayeen wuxuu ku yidhi anaa idinkaga dhigay maante anaa meeshii joogo haya ceebeenine gogashii aad dhigteen dib yani ha noqonina faatixo bar dhimane suga inta aan meeshaan ka tegayo haddana reer awdal halkaasaa yani dambas looga dhigay siilaanyo kusoo booday siilaanyo markuu yimid oo loo gogolotin wuxuu yidhi war inankiiniba inankiiniba wax kama qaban annaga waxba kama qaban karo 400 oo beej oo cabasho ah oo wax walba leh oo isugu jirto canshuurta laga qaado oo isugu jirto dhibaatada dad la laayay saamiga la doonayaan dadku nolosha yani dhaqaalaha adduunka keeno wixii oo dhan baa loo geeyey silaayo hadal cad wuxuu ku yidhi inankiinina waxbaa ka qaban waayey arrintaana aniga iga horreysay haddaad garnaqsi doonaysaan dee isku noqdo oo arrin la yimaada halkaasi marka waa turaanturada nolosha maanta lagu kala tegay ee qolana ay dayaxa hiigsanayso qolana ay maanta 19 halkii ay joogeen ay joogto weeyaan waa gartay waxaa yara adag in la fahmo reer awdal inay qayb lixaadla ka yihiin 20 sano 30 sano inay fahamsanyihiin xaaladdu wax u dhacayso marka boontiga aan rabo inaan ku weydiiyo adoo soo koobayo ma waxay u arkeen inay dowlad ileen waxay la dhaqmi jireen oo dowladdii dhexe oo saun bay ahaayeen xilligii dowladda dhexe ma waxay moodaa dowladdii dhexe inay weli la joogaan oo dee meeshii u socdaan ay joogaan xagee problemka ugu weyn oo aynan macnaha xisaabta la-aanta xagee ka ima kartaa waa isleeda adoo soo koobay waxaa weeyaan anagooba meel fogba aadinba horta dadka reer awdal mamada gudbuurada dowlad ku nool ah wadad nidaamka dowliga ah ama yacni qofka markuu firifiri nool reer awdal waa firifiri nool firifiri waxaa la yihahdaa individualist weye reer awdal waa dad qof walba iyo shaqsiga u nool yahay qofka shaqsiga u noolna wuxuu aaminsan yahay qalin qalinkana maxaa lagu helaa dee waa nidaam nidaamkaasina waa mid loo hogaansamo horta dadka reer awdal saas u samaysan yihiin waxay kala dhaxleen dowladnimo ku noolka reer awdal marka maalintii hore talaa seegtay laakiin taladooda weli maanta way taagan tahay maanta markaa sababta aad leedahay dee qayb libaax bay ka yihiin qayb libaax kamayn ahayn marna kamaysan noqon mar walba waxay ahaayeen ilaaliyaal waxay ahaayeen gardaadiyaal waxay ahaayeen baxnaaniyayaal soomaad garan tan maanta marka haysata oo ilaa hadda laysa fahm waxa weeye reer awdal tan iyo maalinka maanta waxay isweydiin laayihiin war waxani ma dowlad baa ma jamhad baa waa maxay horta waxani ilaa hadda isma weydiinayaan
taas markaa waxay noqotay in lagu bararo oo lagu fido oo lagu naaxo oo dowlad lagu noqdo oo la yiraahdo wixii aad dhisteen waad ku mahadsantihiin laakiin waxba kuma leeyihiin in lagu yiraahdo waa gartay arrimahan soomaalilan iyo ilduufka yaa ku naaxay yaas ku catoobay marka la eego guud ahaan soomaalilan soomaalilan ama gobollada waqooyi waxaa lii dheri hadba ninka u dhawaa laf kala baxa layiri awdal way ku saaqiday arrimaha soomaalilan iska daa inay yacni wax ka heshee way ku saaqiday waxay ku weyday muunadii iyo sharafti iyo karaamadii iyo cisigii ay lahayd ayuu ku weyday soomaalilan intay jirtay beelaha darafyada waa la mid beesha isaaq gudaheeda ayaan laftooda doonayna inaan ka hadalno beelaha isaaq marka laga hadlayo beesha ilyaada garxajis gaar ahaan habar yuunis waa beel beelaha isaaq marka laga hadlayo beesha ugu dhul weyn uguna dad badan saldanadaha ama jiritaanka isaaq marka laga hadlayana dee waa dadka koowka ah garxajisba marka saldanad laga hadlayo ama dhaqan iyaguna cabdiraxmaan tuur oo ahaa dee inan koogiyo oo madaxweyne ugu horeeyay oo dee snmta markaa ahaa oo labada sano hayay afar maalintii uu boorama ku wareejinaya maftaaxa wuxuu yidhi afar gaari intaan joogo afar gaari baa soo martay saddex waa laga dhacay buu yidhi oo dhuljiifkii daydagii baa ka dhacay kii afaraad boorama ayuu maftaax isto ku wareejiyey lix maalmood baa ka harsanayd labadii sano ee loo qabtay lixda maalmood maalintii shanaad intuu awbarra soo maray oo addisababa tegay ayuu xamar ka dhacay markaasuu yidhi waan ka noqday wax soomaalilan la yidhaahdo ma jirtuu yidhi reer garxajis maalintaasaa la qaniinay qaniinyadii iyo qalacaad qalacaad waa laa awrta sida wax loo qalacla maalintaas sidii loo qalacay nimankaasi ilaa maalinka maanta waa la mid miyaysan ahayn ayagu dad jira oo dee tartamaya oo codkooda qaadanaya miyaanan ahayn dad ahaan way u jiraan ooni kule waa dad mujtamac badan oo dee dhaqan ahaan leh laakiin arrimo laga waxaa jira arrimo ay yani loo yani loo saariyo ama arrimo inta badan loo cuskado iyaga arrintooda waxaa ka mida kow reerkaasi waa reerka marka la yidhahdo isaaq oo dhan reerka ugu ballaaran ee ood wadaagta ama guur wadaagta soomaalida la ah waa dad dhaqan leh oo dhaqan dheer oo soo jireena leh waa reerka keliya laga helo saldanad abtirsi leh oo meel loogu hagaaga leh waxaa kaloo intaa u dheer waxay leeyihiin oo ku xiran yihiin guud ahaan bulshada soomaaliyeed waxay ahaayeen nimanka ku nasab sheegta halgamayaasha nimanka ay ugu yaqaanaan s n mta waa ragga ay ku nasab sheegta iyagaa ugu badan intaa waxaa dheer waxaa jiro nidaam gudahooga uu ku kala qaybsan yihiin oo habar magaado iyo habar xabuusheed loo kala fadhiyo habar magaadadii lafteeda oo iyaga qayb ka yihiin ayaa iyagana gooni loo riixayaa habar yownis marka waxay ka dabalalaadaa jabkii maalintaasi cabdiraxmaan tuur hadalkuu yidhi ilaa maalinka maanta ah soomaalilan waa laga ilaaliyaa meelaha muhiimka ah waxaa laga ilaaliyaa aragtida iyagoo madaxdooda la bahdilayo hogaamiye dhaqameedyadooda waaweyn oo uu muuse biixi bahdilayo ayaa meel walba laga daawa taana waxaa u sababa cadaawad hoose oo jirta waa gartay maamulada soomaalida waxaad moodaa inay waxyaaba qaarkood ka dhexeyn isugu mid yihiin siday ula dhaqmaan bulshadooda maamulka siday wax u maamulaan maxaa ka dhexeeyo maadaama laleeyahay gobollada waqooyi ama soomaalilan muddo ayay jirtaa ka fara badan oo waxyaaba badan oo wanaagay samaysay maxaa marka ka dhexeeyo soomaalida maamulkeeda waxyaabaa ka dhexeeya siyaasadoo laleeyahay darka ka bax iyo darka cidna kuma jirto maxaa mid ka wada dhigay oo fikradaha loogu kala duwanaa oo xilliga la joogo horta dadka soomaalida oo saan hore lagu sheegnay waa dad aragtida iyo fakarka iyo himilada intaba ka midaysan waa dad aaminsan inta badan soomaalida dadka u hana qaaday siyaasadda in yaroo ilaahay u naxariis mooye waa intooda badan horta waa dad kusoo booday waa dad aan gayaan u ahayn inay siyaasi noqdaan kuwa maanta joogaa ka mid a muuse biixi ayaa ka mid a yani dadkii dadka shalay laynayay ee lahaa anoo wax dili kara duco qaadan maayo ee qoriga degta hay sugnaado ee kumanaanka kun qixiyey ayaa maanta laleeyahay oo madaxweyne muuse biixi oo miiraba meel walbana soomaali jooga iyaga marka waxaa u sababa inay sidaa u fakaraan qof kursiga si qaldan ku yimid dee si sareexo ah kuma fadhiya sababtoo ah wuxuu ogyahay in la dagayo wuxuu ogyahay in lagu soo maqan yahay kolka waa inuu abuuro wax layihahdo mucaamarad qasaawasalal isku dir cunsuriyad waa inuu abuuro waayo markasta oo qabaa-iladu laysku dilo dictatorka ama keligii taliyaha ama ninkan aan ka hadlayo wuxuu mar walba kusii naaxaa oo kusii nagaadaa dagaalka bulshada laakiin haddii ay yimaadaan dad wanaagsan dadka wanaagsan
oo kusoo ku imanaya dow wanaagsan waxay abuuraan nolol qurux badan oo la mid ah tan caalamka. Marka tan caalamka waxa loo gaari laayahay khaldana meesha jooga, nin khaldan iyo koox khaldan iyo dastuur khaldan iyo siyaasad khaldan ayaa meesha laga abuuray. Waa gartay aan ka baxno barnaamijkaas. Barnaamij kale oo ku saabsan Soomaaliland way hana qaaday, marar badan baa la yiri way hana qaaday. Soomaaliland aqoonsi bay rabtaa, Soomaaliland dimuqraadi baa ku jiro, doorashaa ku jirto. Waxaanu aragnaa 2022 Soomaaliland waxyaabaha ka dhacay, waxyaabaha aada u foolxun oo aan bini-aadam ku yeeli karin. Waxaa ayaamaha baraha bulshada ku jiro mas-uuliyad ku saabsan deganaanshaha. Soomaaliland waxaa la sameeyey kaar deganaanshaha la sameeyey iyo kaar codeen. Marka kaarka deganaanshaha dastuurka Soomaaliland qoray waxyaabo badan ku qoran oo sheegayo sida deganaanshaha loo kala leeyahay, si loo qaadanayo. Maxaa xilligan keenay in la cunsuriyey intii hore loo socon lahaa, in cunsuriyad lugaha laisu laabo iyadoo loo baahan yahay dad fara badan ama dadkii deganaa wadankana hor u socdaan horumar la caawiyo? Maxaa keenay xilligan in cunsuriyadda soo majaxaabiyo? Wax horta arrimo badan baa keeni kara, laakiin garashadeeda anigu intay siinayso ama garaadkayga uu tusayo dhowr arrimood baan u kala saafi lahaa. Intaan barnaamijka ka bixinna qodobkii hore ayaan doonayna wax raacsado. Aan kusoo noqdo cunsuriyadda waxa keenayo. Saan hore kugu sheegay, meeshaan niman ciidan qabayaalaha jooga, dadku marka ay wax xeerin waayaan abtinimada, xeerin waayaan darasnimada, xeerin waayaan dhaqanka iyo xigaalaha, xeerin waayaan xeegaanta iyo xeerarka dad ka dhexeeyo, waxay noqonayaan dad aanan dee dugaagga waxba dhaamin. Cunsuriyadda marka iminka in aan aragno dad la haybsoocayo, inaan aragno dad Soomaaliyeed oo dhulkii u dhashay oo wadaniyiin oo aabayaashood ku dhasheen oo loo diidaya inay qayb ka noqdaan waxaan loogu yeero nidaamka Soomaaliland, waxyaabaha u sababta waxaa ka mid ah: kow, waxaa jira qolada hadda joogta, waxaa jira wax layaa iska dhaadhicin ay beesha caalamka iska dhaadhicinayaan. Beesha caalamka waxaa la rabaa in lagu jahwareeriyo, la yiraahdo annagoo reer hebel ah ayaa Soomaaliland ka talina, innaga ciddaan ogolnahay mooye cid kalena meeshaan ma iman karto. Ogsoonow, markasta oo qofka nidaamka horjooga uu ah uu khaladaad sameeyo, waxaa imaada in caalamku ay indhaha ku eegaan, dib loo soo eego. Meeshaan la cunsuriyay human rightsaa jira, kuwo kale bilaadanka u doodaa jira, kuwo ka hadla transparency-gaa jira, waa la soo eegayaa. Midi waxa weeye, caalamka waxaan istusaynaa inaan dad jiran oo wax dili karno, wax diidi karno, nidaam samayn karno. Waa mid. Labo, waxaa jirta wax la yidhaahdo xasha geela cunta ee cabaadaysa. Nimankan meesha jooga ee askarta ah waxay wadaan dadka caalamka inay tusaan inay dulmanayaal yihiin, iyagoo wax dulminaya oo dadkoogii martidoodii iyo martidoodii dulminaya ayaa caalamka waxay rabaan inay tusaan inay iyaga dulmanayaal yihiin. Daraad waxaan arkaynay diyaaradii meesha ka laga soo laalaadiyey oo laleeyahay waa la cusboonaysiinayaa, waa loo cusboonaysiinayaa. In shacabka iyo dhalinyarada iyo maxasta beesha isaaq laga dhaadhiciyo ama jabkii loo cusboonaysiiya ahaa cadaawadda Soomaaliyaa na dishay, faqash baan la laysay, reer awdal iyo reer sool iyo reer sanaad baan la laayay in la cusboonaysiiyo. Waayo waxaa la arkay kulmiye iyo kooxiisa waxay arkeen in la sii naxayo, dabadeedna dadka waa in la gilgilo, waa in cunsuriyaddii dib sare loo qaado. Maalinta waxaan ka hadlaynay marka ay noocaan timaado in dadka lagu jahwareeriyo, brijyo la furayo iyo macadiyo iyo beero meelo ka burqanayo iyo arrintan waxay daba socotaa in dadka la tuso, la kiciyo, la yidhaahdo waxaa inagu dhex jira dad u dhashay beelaqde qiimo badan oo Soomaaliyeed, beesha daarood ayaa inagu dhex jirtaay, kartolla ayaa halaga kacoy dadka. Waa arrimahaasi. Qodobka kale ku jira waxa weeyaan oo aniga isleeyahay waay arrintan salkay ku haysaa, waxaa jira lacag dowladda Soomaaliya loo soo mariyo maamulka Hargeysa, lacagtaasi toos ay u qaataan. Mar walba waxay ku andacoodaan in loo biiriyo, mar walba waxay ku andacoodaan in maamul goboleedada kale aan lala simin, laakiin cidda bixinaysa in santuuqa Soomaaliland lagu shubo. Taasi horta waa mido, iyadana waa la luxluxanayaa. Labo, caalamka waatan iminka leeyahay Maraykan baa la tegayaa, Ingiriis baa wax raadinayo. Waxaasoo dhan waxay salka ku haysaa in la tuso dadka annagu ka mid manihii Soomaaliya oo dhaqaale ahaan gooni baan u rabnaa, dadkan maamulana annaga waxaan doona ka samaynayno. Haddaad doonaysaa inaad xuquuqda bini'aadamka ka hadashaan, annaga nala soo xiriir. Marka waa annaga
وحصلت كل سواء نجا أفريقيا أيجا أيجا ده سامس عونا سو هدي هدي ده سومال لنا يدون سو إنه أقوس تبدأ خلاص تو ده وين يقول هي ده حاجة سو إن أندول يستأنو إن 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 براها بنشيل قبل يك الله يسوع أو تري حفيسة بعدين أو وحن تري دولة إن معمولك أو وانا اللي يديدي إن معاك ترى أنت إن قبل نورتك مع أسبوع إن وان كحن هاي رنتي قبل سوماليا دولة وهوية أو عرروها يسطع إن سيدا الله رقمه يعني يدايو عن كل شيء لما كان شوقه يعني حير يرقن يحجاله يحدد إيه سوماليا لما أنت ومحيرنا يعني way u xisoogey meesha uu socdaan oo inta baabuuray ku taageeyay dibbilo gabadha waan ka xumaa gabadhu asliya wax soo jeeda deegaankeeda garbo oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan oo gabadhu dhalatay beesha ogaadeen waa gabadh ku dhalatay meesha waa gabadh reerka ciida gala ee dhaleen waa gabadh nin Saad Muuse ay arru dhashay yaani adduunka kama dhicin qof meesha uu ku dhashay oo walaalidii iyo hooyadii iyo waalidkii la jooga oo hadana qof deegaanka ay dee oo dhaxmar inkastoo Soomaalidu deeyaysan deegaan kale lahayn haddana markaan eegno sida wax loo kala qabo iyo moorooyinka la ootay haddana qof deegaankii uu qabo in sida loola dhaqmo caalamka gaalada iyo islaam meel ay ka dhacday ma jirto arinta waan cambaareynaa haddana Aero TV nahay waan cambaareynaa haddana dadka Soomaaliyeedna meel aan joogno waan cambaareynaa haddana reer Waqooyi nahay waan cambaareynaa yaani waa kaliyad ma inaan fanaan aha koray oo gabadha isku jeer yihiin oo saaso kala asna loo badalay oo loo diiday oo hadlay imika oo hadda gabadha ku yiri aniga waa lagu sameeyay ee iska samay waqtay ma aha arimaha soo dhacayaan ma aha inay meesha cusuriyad tahay ama qabiil tahay waxyaabo in la eegiyo laakiin maamulada meesha ku jira ama xafiisada dawladda kala duwan ee ku jira ayaa shaqadooda aqoon macnaha kan leh iyo kan la siinay iyo waxa cad inaysan ahayn haddii kale waxa dhacday in aanu Soomaaliland joogo oo rabay inay Itoobiya mar ah waxa lagu xujeeyay inaan degana shaqato waxaan tagay immigration ka tagay diganaasha rabaa in waxay leeyeen biya ma Soomaaliland ba taa Soomaaliland ma taa hay waan abtisay moqte waa ila marka odaygii keeno odi qofkii qaan waan u yimaad soo marka qofkii qaan ma halit wali u dhufte walisi marka ma aha arin ku saabsan qabiil iyo reer iyo ma aha laakiin waa maamul xumo jirto iyo dadka meelaha qarkood xafiisada dawladda joogo oo aan garanayn shaqadooda waa kula qabaa inay marka guud loo eego yaani qabyaalad guud oo la buunbuuninayo ma jirto laakiin saar hore hadalkaygu wuxuu ahaa dadka meesha jooga ee nidaamkan u taliya ayaa aaminsan walaalnimada inay wax ku waayayaan sida aad sheegaysaa dadka inta badan jooga meelaha muhiimka ah waa dad lagu keenay qaraabo iyo xigaalo oo aanan loo tababarin yaani xuquuqda muwaadinka uu leeyahay iyo waxa uu meesha u joogo kolka yaani nidaamka meesha ka jira asoo oo dhan ayaa qasaba salal ku saleysan isaga marka abuura cunfiga iyo nacaybka laakiin shacabka ee gobolada uu qabo shacab goba waa dad wanaagsan waa dad nolosha aaminsan waa dad walaalnimada aaminsan laakiin waa shacab aanan haysan hoggaamiyeyaal wanaagsan way aan mid ku ugu daro in meelaha xafiisada badi wax laga raadsado arrimaha gudaha ee immigration iyo CID waxyaabo soo dhan xataa haddii aad rafid waxa u badan shaqaalaha beelaha darfiida u badan waxaa laga yaabaa ninkii darafiyada oo darafiyada markuu yimaado inuu ku sayro sababtoo ah wuxuu soo garanaynin in sharciga iyo nidaamka iyo maamulka iyo dadka si loola hadlaysa garanayn meelaha soo kala waxaa ka yimaado in dadka meelaha lagu dhibaateeyo waan gartay inta hadda aan kugu daro kuwaasi wax sayraya ee dadkooga eriyo waa nin la cafiyeeyay waa nin ku yimid meesha waa lagu cafiyeeyay waa nin isagoo Hargeysa ama Boor ama Lascaano Berbera meelaha iska xafkaysanaya soo qabtay oo de lawyer meeray oo liiray wakiiloogaaga qaadkaana qaado meeshaan fariiso laakiin nin mustawa iyo sumcad iyo sharaf leh dadkiisa markuu arko ku farxaa wuxuu soo dhiibaya laakiin dadka ku aad sheegayso doon nin aan soo wal lagu cafiyay nin aan soo dee ma saw dhigtay arinta ma aha waa nin soo maray xafiiska shaqada xafiiska shaqada iyo shaqaaluhu soo maray meeshii taxan buu soo galay shaqada saas ku yimid ma aha nin la cafiyay meeshii ku yimid laakiin waa shaqaale caadi u shaqeeya waxaan ka wadaa in dadka Soomaaliyo guud ahaan marka ay Soomaalida uma diyaarsan oo maamul wanaag in dadku soo dhaweeyaan in dad loo baahan yahay hadda magaalada Hargeysa ama Soomaaliland marka fiiris guud ahaan dhulka aad u banaan yahay waa in la helo dad fara badan ma aha dadka Soomaalida xataa labteeda in la cusuriyay waa in la helo dad fara badan oo wada ku noolaado wax ka qabto cashuurta la qaado marka waxaan wadaa is leedahayba
maamul wanaag iyo shaqadii iyo dadkii loo soo dhaweeyay dadka bay yaqaanaan oo dambeyn waxa ku diinaya adigu hadii lagu cafiyo soo xaran ee oo dabcan anigu anuu wadanayo dhulka iskale baan ahay ee 10 qarniin ka badan dhulkan difaacanayay maal iyo moobay iga maqan yahay sidii galanuugta oo kale laakiin banaag taagan banaag waxaanu taaganahay dadnin aan munaasib ahayn ba meesha jooga aan ku ahay munaasib nin aanan garanayn qiimaha dhulkan iyo in loo soo dhintay iyo in gaala iyo madow iyo cadaan ba laga hortaagay aan garanayn nin taariikhdiisa ay ka soo bilaabatay 84 nin waxaa tirsanaya ayaa meeshii joogo marka nin de yani lala gorgortami karo ama la hor fariisan karo ama tala la siin karo maaha marka kulna qosho way beeshay taasi kulna qosho ma leh de waxaan u tirsanayno 84 waxaan jilaynaa inaan nahay nation cusub oo hadda la aqoonsanayo maadaama aad ka hadasho tiri macnaha meeshii loo soo dagaalamay ayaa soo macnaha maamul kale waxba ka jiro sidee u socosho kartaan ama maamulkiina ama dadkiina u fahamsiin kartaan inay hor u socdaan ama meeshaan ka maarmaan ama qayb la hadla ka qaataan waa su'aal aad muhiim u ah qorshaha waanu wadnaa dadkii wadaniyiinta ee dhulkan lahaa inay ku soo noqdaan waanu wadnaa waxaa jira waxyaabo badan oo mararka qaar aan halkan ka sheegi karin laakiin waqti dhow hadduu Ilaahay yiraahdo waxaa lagu rajaynayaa gobolada waqooyi oo dhan iyo Soomaaliya iyo geeskaba ilaa Djibouti iyo Ethiopia ilaa isbeddel ka dhici doono isbeddelkaana waxa ku foodi doona ama ku guuleysan doono qoomiyadaha ama bulshooyada wadaniyiinta ee dhulkan iskale ee aaminsan barwaaqada iyo nolosha iyo walaalnimada in lagu wada noolaado dadkan sida qaldan ku yimid ama aaminsan inay dee dhulkay u soo cuneen ama duuf u soo cuneen waqtigoogii waa sii gabaabsi marka idam alle dhowaan waa la arki doonaa insha allah waayahay aan in yar kula kaftamo haddaad soo noqotaan oo meesha la wareegtaan intii hore u joogtay maamulka saaxiibka lahayd maxaad ku sameyn doontaan ma saari doontaan mise waad qarameyn doontaan may waxba la saari maayo dhibna loo geysan maayo waa qof qaldamay qofku markuu qaldamo waa inaad adigu aad noqoto saamaxe qof wax saamaxa oo dhibta lagu geystay saamaxa marka sida iyaga ay maalin walba yiraahdaan xabsiyaan u samaysanaynaayo annaga ma oranayna annaga waanu saamaxaynaa mujtamac ay ka mid yihiin way qaldameen qaar baa qaladkooda kasoo noqday oo qirtay inay qaldameen oo lacag yacni khaldan cuneen annaga laakiin waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno dalkooga iyo dadkoogana ay u shaqeeyaan waayahay daawad yaal waxaad daawanayseen waa Cairo TV iyo barnaamijkii ilduufka siyaasadda ilduufka siyaasadda maaha inay gobollada waqooyi ama Soomaaliland ay ilduufeen laakiin caniga Soomaalida Soomaaliya oo dhan meel joogta maamulkeeda waxaa ka muuqdo in la ilduufay ama la garan waayey waa in wanaagga nabadda daawad yaal intaas ayuu kusoo gabagabeynaynaa Faisal Abrole aad waa mahadsan tahay waa anigoo idin leh mar kale iyo barnaamijyo badan oo xiiso leh oo kasoo geli doono Cairo TV nagala soo xiriir cairotv@gmail.com